halkani waa wadani news. Shalay ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar dhowr jihaal ah ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka aadmis ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Jawaar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in qasaare dhimasho iyo dhaawac la u gaarsiiyeen ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi oo la qariyay magaciisa ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in 30 askari lagu dilay weerarka, 22 kalena lagu dhaawacay, halka 18 kalena la la'yahay. Ciidamada howlgalka aadmis ayaa u diray diyaarada nooca kumaatiga u kaca intii uu socday weerarka Al-Shabaab ee ku qaadeen subaxnimadii hore ee shalay xire ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi oo ku taal deegaanka Ceelbaraf oo hoos tagta degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa sheegayeen ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga ay ku dhawaad 400 oo dagaalyahanna ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga kadib markii ay qarxiyeen laba baabuur oo waxyaabaha qarxay ka soo buuxiyeen. Dagaalka dhexmara dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Burundi oo ahaa mid culus ayaa waxba layskula harin. Hub kala duwan ayaana laysku adeegsaday iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen ku dhawaad 137 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee aadmis, gaar ahaan kuwooda Burundi. Saaki aroortii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee qaybta howlgalka aadmis ee AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoos taga degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana ka dib xigay dagaal fool-ka-fool ah u dhexeeyay ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga lagala wareegay iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka mar dambe ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo gurmad ahaan ugu tagay ciidamada aadmis ee lagu weeraray halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale. Al-Shabaab oo dhankeeda ka hadashay weerarka waxay shaacisay in kooxda ay gudaha u galeen saldhigga ayna kala wareegeen siday hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duuleedka degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka aadmis ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddigan isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban ayaa qaban qaabin doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddigan ayaa sidoo kale looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u jadwaleeyaan doorashada madaxweynaha, maadaama bartamaha bishan la doonayo in dalka madaxweyne uu yeesho. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddiga ku matalaya golaha shacabka, xubnaha ka hadlayna guddigan ayuu sheegay inuu gadaalka soo magacaabi doono. Intaas kadib ayuu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan dhammaystirka doorashada. Kow, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Haaji Daahir Suleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naalisaxaan Beeri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardows Maxamed Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye, maalintaas waa naga haysatiin. Waxaan si degdeg hadii alle noo soo gudbin doonaa xubnaha noo harsan saddexdana siduu qabsiyaha badan ilaa caawa insha allah liiskooda aniga ku soo dari doonaa. Idinku aad u mahadsan guddiga. Haddii ilaahay iraado loo dhameystiro, waxaan rajaynaynaa in hawshii si degdeg u qabsan doono. Xubnaha golaha aqalka sare ku matalaya guddigan ayaa waxa ay kala yihiin: kow, Cali Maxamuud Gacal; labo, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar; saddex, Cabdiqani Geele Maxamed; afar, Farxaan Cali Maxamuud; shan, Ibraahim Awgaab Cismaan; lix, Zamzam Cabdullaahi Axmed. Beri wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa in guddiga la magacaabay ay kulmaan marka lagu soo daro xubnaha ka dhiman si ay u gudagalaan howlaha loo igmaday. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta aadmis ee ka howlgala Soomaaliya.
saraakiisha admis ee ka qayb galay kulanka ayaa waxa kamida ku xigeenka erigeyga gaarka ah ee midowga Afrika Fiona Lorton ku xigeenka ciidanka admis General William Shume iyo Meg George Kutesa oo ah taliyaha guud ee qaybta sector 1 ee ciidanka admis kulanka ayaa waxa looga hadlay arrimaha doorashada gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha oo lagu wado in ay bishan ka dhacdo magaalada Muqdisho gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya kuwaas oo ka kooban ilaa 17 xilliban guddigan isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka kooban ayaa qaban qaabin doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya guddigan ayaa sidoo kale looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u jadwaleeyaan doorashada madaxweynaha maadaama bartamaha bishan la doonayo in dalka madaxweynaha uu yeesho Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay xubnaha guddiga ku matalaya golaha shacabka xubnaha ka hadlayna guddigan ayuu sheegay inuu gadaalka soo magacaabi doono intaas kadib ayuu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan dhammaystirka doorashada koob xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed xildhibaan Ali Haaji Daahir Suleymaan xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtar xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naamisaan Beeri lagu yaqaan xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu Hildaban Abdulwahab Umar Ahmed Ananuk Hildaban Umar Yusuf Kaladid Hildaban Fardows Mohamed Igal Intaas Siddeed xubnaad weeye magacyadaas waxaan ka haystiin waxaan siddeed degdeg ah diyaar noo soo gudbin doonaa xubnaha loo harsan saddexdana sidoo qabsi ah badan ila caawin insha Allah liiskooda aan ku soo dari doonaa idinku aad u mahadsan guddiga hadii Ilaahay ilaado loo dhameystiro waxaan rajaynaynaa in hawshii si degdeg u qabsan doono xubnaha golaha aqalka sare ku matalaya guddigan ayaa waxa ay kala yihiin koob Cali Maxamuud Gacal labo professor Cabdi Ismaaciil Samatar saddex Cabdiqani Geele Maxamed afar Farxaan Cali Maxamuud shan Ibrahim Awgaab Cismaan lix Zamzam Cabdullaahi Axmed bari wixii ka dambeeya ayaa lagu wadaa in guddiga la magacaabay ay kulmaan marka lagu soo daro xubnaha ka dhiman si ay u gudagalaan hawlaha loo igmaday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta admis ee ka howlgala Soomaaliya saraakiisha admis ee ka qayb galay kulanka ayaa waxa kamida ku xigeenka erigeyga gaarka ah ee midowga Afrika Fiona Lorton ku xigeenka ciidanka admis General William Shume iyo Meg George Kutesa oo ah taliyaha guud ee qaybta sector 1 ee ciidanka admis kulanka ayaa waxa looga hadlay arrimaha doorashada gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa amniga doorashada madaxweynaha oo lagu wado in ay bishan ka dhacdo magaalada Muqdisho gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya kuwaas oo ka kooban ilaa 17 xilliban